antiru aw da ma wala tun te no meta duriya to da bi ni ana kortage nitaaba aha igor hal qof ayaa u geeriyooday ku dhawaa 10 kalana waa ay ku dhaawacmeen qof hubaysan oo rasaas ku furay meel mingiska lagu tumo oo ku taala digmada warta nabada oo kamida digmooyinka gobolka Banaadir waxay ahayd arrin ka wada argagixisay dhamaan dadkii ku sugnaa goobta oo dhamaantood isaga cararay marka laga reebo 8 qof oo ku dhaawacantay iyo hal qof oo ku geeriyooday goobta walaalow wiilkayga macna waxa uu dambeeyay 7 saac bar artiis markii dur laga soo baxay ka badii anay waa baxay xabada aaday hadda markuu macnaa xabada maqli xabadey waa maqli 10 daqiiqo ka badii waxa macnaa waxa ay soo wacay abtigay ah waxa weydaa macnaa wiilkay waa dhintay ana asil macnaa waxaan iskaan dambeeyay 7 saac bar wallahi mana qana walaalo mana qana waxaan ma jiro hor dhibaatoon sanfa maya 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 anaga macnaa dad masaakiin aanahay oo macnaa oo xamaalato ah خابك معنا أو كدل المشاهي كرنو واكاس ووردي دتك لبالي شيء جاي ها يا والله هني هو مشاهي كر ديجان كوا كل ديجان كوا نينك جستي دباتدان انت لايك يا دتك وحاي كلا جرن لايهن انو يهاي روح ماذا حلوغا جروي قف عبسان ما ندوري اميد ارنتاني كتلقال اسمي لغا حتى واي جريان هواي معاني حبت ما نقد افتينو هاد اسكي قفقو وير هادا كفقانين وحكالان طهر لا لكم ما ما تاه ارد اسكي قتقو وير انو يقو عيارا وملينا اساق قرق قماي او قرق انو لقالي او اسلا مركاس او حبدا كفردي هبا لو ديرا ليرا موسو دير ميا محمد دير مالا عبد الكريم ديرا ليرا حبدا وقمي meesha dhan xabado ka dhigay 12 xabo ku gamay ayaa wax naqda markaa wiilkan ayay adigu ahay oo igaarkayga ee dad u ahay dhale waxa lagu qabanay meesha wiilkan aan tan xabado maayo abtigiisa dagan guriga meesha maxaa lagu qabanay la xabadeey meesha la xabadeeyna mingisa lagu garaacay ha maamulka digmada wartanabada ayaa la wareegay goobtan oo ah meel mingiska lagu tumo oo ay dhibaatooyin ka dhacday gudoomiyaha digmada wartanabada Seenab Xabse oo soo gaartay goobta ayaa waxa ay sheegtay in ay maamul ahaan ay ka shaqeyn doonaan sidii ay cadaaladu ku heli lahaayeen dadkan maanta dhibaatada ay soo gaartay Ilaahay inay ilaa raajicoon halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay gurigaana aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnay degmada waxaana lagu sameeyay jiray sidoo Maleysiya waxyaalaha maxaa la yiraahdaa guri mingiska lagu tumay u ahay sida dad badan ay wada ogihiin gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan waxaa la yiraahdaa qayb kale ee degmada kamid ah laakiin maanta ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo qof hubaysanana yimaaday oo nan garaneynin wuxuu u ahay isagoo dadkii halkan joogay ku xabadeeyay dadkaasi ilaa 8 qof oo dhaawaca iyo qof dhimasho ah baaristeeda socoto hay'adii shaqada ku lahay anaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqada ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganeyd wixii maxaa la yiraahdaa dhibaatooyinka gaartana waxaan geynay isbitaalada adeega caafimaad ee u baahnaayeen intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay marka waxaan leeyahay intii dhaawacan Allah noo caafiyo qofkan dhintayna samir iimaan Allah dadkooda ka siiyo insha Allah waxaan sugeynaa hay'adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay wallahi baaristay ku shaqaleedahay arintaas waxaan u daanayaa hay'adaha baarista ku shaqada leh ayagaana insha Allah idin la wadaagi doono ka maamul ahaan anagu waxaan ahay maamulka bulshadii halkan wax ku gaareen oo qalalaasa badani dhowr mar oo ka imaaday meelo kale oo degmada ka mid ah oo dhowr mar looga digay arrimaha noocan oo kale ahaa maadaama si aanan maxaa la yiraahdaa sharciga waafaqsanayn ay ku shaqeynayeen in maxaa la yiraahdaa dadkan bulshada iyo isku dhacooda la ilaaliyo marka waa rajaynayaa insha Allah inay heli doonaan wixii wax gaarin cadaaladda heli doonaan si sharciga guud ee dalka u degsana wax loogu dabaqi doono arrimaha noocan oo kala goobaha mingisida iyo waxyaalahaas lagu tumo aan insha Allah rajaynayna haddu Ilaahay idmo Safiya Ismaan Cabdulla Shabeela TV